isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar mudane maxamed daahir barre ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Saraar kuwaas ay ka mid yihiin degmada Wareedaad wareeriyada deegaanka kale ujeedka kormeerka isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ayaa xogaal noqoshada xaaladaha dhanka caafimaadka ay ku sugan yihiin bulshada deegaamadaasi waxaana isduwaa intii kormeerkiisa ku guda jiray warbixino kooban ka dhageystay qaar ka mid ah tiimamka caafimaadka ee ka hawlgala gobolka Saraar kuwaas oo adeegyo caafimaad ka wada deegaanka ka tirsan gobolka Saraar waxaanu nahay shaqaalaha caafimaadka ee SRCS ama bisha cas waxaanu ka shaqeynaa gobolka Saraar meelo badan oo maxay ahayd toolay goobo tuulooyin iyo kaamoonka intaba waanu ka shaqeynaa waxaanu maxay ahayd toolay u shaqeynaa caruurta yaryar hooyooyinka oo ah caruurta nafaqadoodu hooseyso caruurta nafaqada dhexe iyo talaalka OBD-ga intaba waanu ka shaqeynaa waxaanu maxay ahayd toolay shaqeynaynay muddo iminka 3 sano iyo bar ah bishan baa 3 sano noo dheer gobolka Wareedaad waxa weeyaan waxaanu ka shaqeynaynaa waxa weeyaan TSFP-ga programka quudinta ama nafaqeynta caruurta gaar ahaan waxaanu ka shaqeynaynaa caruurta nafaqada dhexe ah waxaanu ka soconaa HBA hay'adda caalamiga ah HBA ayaan ka soconaa runtii dadaal fiican u gashay sidii caruuraha kor loogu soo kicin lahaa nafaqadoodu hooseyso waxay joogaan waxaan joognaa magaalada Wareer baan joognaa meel IDB oo laga sameeyay weeyaan dadkan aan la joogna waa dadkii soo qaxitamay xooluhu ka dhamaadeen ee abaareystay waxaan jecelahay cid kasta oo Soomaaliland inay dadka inay inta yar horta in la caawiyo si gaar ahaaneedba loo caawiyo tan waa dadka soo barakacay xoolihii ka dhamaaday ugu dambeyntii isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar mudane maxamed daahir barre waxa uu soo jeediyay isla markaana ku wacyigeliyay guud ahaan bulshada ku nool gobolka Saraar inay ilaaliyaan nadaafadda guud maadaama qaybo ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland uu ka jiro cudurka shuban-biyeedku waxaan joognaa maxaan ku dhahdaa magaalada Wareer halkaan waxaan ugu nimid IDP waxaa ka shaqeynaya tiimka wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Safe Children oo isugu jira daaweynta iyo nafaqadaba runtii shaqadu wanaagsan bay ayay dadkooda u qabanayaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dabadeedna anagu ka jawaabayna maxaan ku dhahdaa baahida waxaan u soo dirnay tiimamkan si ay maxaan ku dhahdaa u daweeyaan dadka runtii weyna daweynaya weyna ku dhex jiraan waxaan kaloo doonayaa inaan markaa uga faa'iideysto in xilliyadan uu jiro maxaan ku jiraa shubanku in loo baahan yahay in dadka la wacyigeliyo lagu wacyigeliyo dhinaca nadaafadda haday tahay dhinaca biyaha oo dadku waxay ka cabayaan meelo balliya iyo meelo maxaan ku jiraa baraaga marka biyihii kuwa cabitaanka in la iska karkariyo ayaa wanaagsan nadaafadda guud in laga shaqeeyo meelaha qashinka la iska gubo nadaafadda shakhsigaana in lagu dadaalo oo waad ogtiino meelaha deymka nagu xeeran burco kale shuban baa ka jira khatar ah oo dad badan ku laayay oo shuban biyood ah marka si aynu taa uga hortagno in wacyigelin maxaan ku dhahdaa Salabaan Cilmi Saciid Salabaan Kiko Fogaan Aragga Xorta Star TV.